hadda waxaan u yeeri doonaa xildhibaan sheekh axmed dayib aadan oo runtii isagoon xildhibaan ahayn xaflada inagala soo qayb galay. Sheekh maxamed aadan baa xafladan xafladii ka horreysay joogay, wuxuu tilmaamay qof qur-aanka ka yaqaana inaanu sheekhi garanahayn buu sheekhu kelmaddaasu maalintaa isticmaalay. Sheekh, waxaan leenahay kolleyin deegaankan waa deegaankii aad ka soo baxday, waa deegaankaagii, waa madrasadaadii ku soo dhowow. Sheekh axmed, waxaynu ka doonaynaa hadda isagu wixii dowladda inagaga maqna inuu inoo keena looga baahanyay. Soo dhowo sacaadada sheekh. Sheekh axmed waa mudane ka tirsan baarlamaanka. Alaalimiin, washhadu an laa ilaaha illallah waxdahu laa shariika lah washhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. دمان مثل الشرف كقيمة هبضا علماء حلبان ذا والدين تا برشد نعيد ذاك الدوان لمسؤولين تا وقهرين وحندكم سلام يا سلام تسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رونهانتي فرحد aad iyo aad u weyn bay ku abuureen cid kastoo maqlasay ardaydii barnaamijka qiimaha badan leh halkan kasoo bandhigtay. Waa arrin raantaan odhan karno waa mucjiso in maanta deegaamadii tuulooyinkii caasimadaha iyo magaalada magaalooyinka waaweyn ka baxsanaa ay ka mid yihiin madaaris iyo arday culumti islaamka iyo qur-aankii sida aad aynu wada maqlaynay wada dhegaysanaynay u akhriya oo u haya weliba dadooda aada u yaryarta u arkiseen caruurta halkaa ina soo hor fadhida halkan inagala hadlay hablaya inamaba dadoodu aada ba u yaryaray. Haddana culumta ay xambaarsanaayeen, thaqaafadda ay xambaarsanaayeen waxay ahayd midka weyn. Ugu horreyn waan u hambalyeynaya ardayda, gaar ahaan ardayda qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo ilaahay ahayd tabaaraka watacaala, allah idinku ilaaliyo. Ogaada waxaad tihiin ood ka mid noqoteen, allah idinka yeelee dadka ilaahay leeyahay tabaaraka watacaala. Way rasuulkeena maxamed sallallahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay ahlulqur-aanku inay yihiin ahlullahi wa khaasatu. Ogaada waxaad tihiin axaqu annaasi bilijlaali waalikraam, dadka ugu mudan dadka in la weyneeyo la karaameeyo. Taasina waata intaas maanta isugu kin keentay way rasuulkeena maxamed sallallahu calayhi wasalam ilaahay weyniintiisa waxa ka mid a waa uu yidhi qofka weyn ee da-da ixtiraamkiisa xaamilu lqur-aanka, laakiin laba sifo ku tilmaaman. Qur-aanka kama qalala oo geed biyo ku dhex yaallo oo qalalay maaha, mana aha qur-aanku miduu jiray si soomaalidu odhan jirto maanta sida kuwa culimmada laynaya ee intay markaa labiskii islaamka ay sitaan. Haddana culimmadii ducaadda ahayd ummadda soo saartay, ummadda meel soo gaadhsiisay, hamigooduna u ahaa inay hore u sii wadaan oo qaar idinkoo idinka idin la mida ay soo saaraan meelaha ku qarxinaya ku leynaya ku gubaya. Waxaad tihiin ilaahay tabaaraka watacaala dadkiisa kuwa ugu sarreeya. Ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Waa idin hambalyeynayaa ilaahay waxaan tabaaraka watacaala ka baryayaa culumta qur-aanka la xidhiidha ee idiin harsanaya inaa kuwa kamishaan ee macadka shamsul culum ka mid yahay insha allah jaamacadaha aad sii khatimi doontaan. Waxaan aada iyo aad markaa ugu hambalyeynayaa dadkii ilaahay waafajiyey inaad maanta halkaas soo gaadhaan ee tuulada ka yagleelay markaasi madrasadii qur-aanka ugu horreyn, kadib martabadii markay ardaydu soo gaadheenna macadkiina u keenay jaamacaddiina u diyaariyey. Waxaan tilmaamayaa inay tahay arrin ku dayasho mudan, deegaamada kale inay ku daydaan mudan, sunno wanaagsan oo la jideeyey waaye. Waxaynu ka faa'iidaynaa oo bulshada reer Soomaaliland meel kastoo joogaana markaa tilmaan oo ay u tahaan u tilmaamaya
in inanka tuulada jooga jaamacadda dhigan karo isagoo gurigiisa jooga isagoo deegaankiisa jooga aan magaalooyinka waaweyn oo kaliya waxbarashadu olin ay la jaamacad ay suurtagal tahay in la barto waa tusaale cad miyaan ugu dambeyn waxaan insha allahu tacaala ballan qaadaynaa inaanu macadka iyo madarasadaba barbar taagnaan doono waana intaan u taagannahay insha allahu tacaala maalin maalmaha ka midana waa isugu iman doonaa annaga oo waxaad naga filaysaan insha allahu tacaala soo xambaarnay aad iyo aad baad mahadsantihiin wajazaakum allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad buu mahadsan yahay kelmadaa qiimaha badan martideyna hore ugu sii socon doonaa waxaan hadda soo dhoweyn doonaa mu'assasatul karam oo inala hadli doono gudoomiyaheega sheekh cabdulaahi maxamuud oo runtii madarasadan dadaal fara badan iyo waqti fara badan geliyey kolley sheekh dayib baa mu'assasa noogu jira oo marka haddaanu baabuur baahanno iyo haddaanu wax u baahannaba markastaal xagga horey naga siiyaan way ku mahadsan yihiin imikada laftooda baabuurtoodii qaar ka mid aynu ku soconnaa waxaa leenaa jazaakum allahu khayran soo dhowo sheekh cabdulaahi ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هري الله بانو مهان نغينا مرلبادنا وحانو مهان نغيا ما ملكا يا معلمين تا يديغان كا اي نوچوغنو اي لفت فروين ادي ادبانو مهان نغيا وحاكلون مهان نغيا علمات قيمة حبادن ساكا كاتمي قبل كي مرودي چيح oo aan oran karo degmooyinkii magaalada Hargeysa ay ka koobnayd waa laga socdaa sida u dhan yihiinba runtii waftigaas oo horseed u yahay Sheekh Aadan Siiro iyo runtii madaxdii waddankaba iyo culimadiiba aad iyo aad baan bogaadinayaa waxaan leeyahay jasaakum allah khayran waxaan isweydiiyey runtii meelshan sir baa ku jirtay talo sirtaas maxay tahay maxaa yeelay afartii haamood ee magaalada ama afartii joog raggii joogay culimada ahaa runtii cid ka maqan ma jirto waan eegayo kolba nin baan ku jiraa waraalkana miya timaad ah hebelow marka arinta aad baan saako mulaaxadayo aad baan u la yaabay runtii culimadii oo ila Allah barakeeyay magaalada Hargeysa daafheedi ka wada socota inta badan waxa dhacda inay waxoogay isku tashi ay sameeyaan jiha gaara oo deegan gaara ah oo deedan ay madariska ay wax soo yar booqdaan tan saaka waa la isku arkay laftan waxba ku jira bal arinta aad baa loo baari doonaa insha Allah waxaan hambalyeynaya ardayda qalin jabisay ee runtii wax dhiganaysa aad iyo aad baan u hambalyeynaya waxaan leeyahay maanta waxa cagta saarteen waa talaabadii koobaad ee cilmiga haddaad maxad dhameysay iyo haddaad quraanka dhameysayba waxa idiin taala wali ina sii wadaysaan ilaa insha allahu tacaala aad gaari doontaan yacni waxaan jaamacaddii waa ka dhaafi doontaan jaamacadda sida brofeseradayna la fadhiya insha allahu tacaala aad gaari doontaan digtooradii baa laydinka rabaa injineerkii baa laydinka rabaa sheekhii muftiga ahaa baa laydinka rabaa marka waxaan leeyahay horu socda allah idin garab galo runtii waa la badan yahay oo dawa arkaysaan tan waa la isugu yimi magaalada ana si gaar ah ugu duceynaya Allah barakeeyo magaalada waan yar wareystay oo runtii waxa la igu yiri waa magaalada runtii sifo u gaar ah leh oo ana aad ugu farxay taasoo runtii marka salaada la eedaamo in maqaxay la xiro waa dhaqan aad wanaagsan wey dhaqan aad wanaagsan oo qiimo badan wey qolada Saudi oo qasab lagu xareeyo baan ku arki jiray qolo xisba la yiraahdo joogto deega laakiin qasab baa lagu xareeya laakiin dad runtii marka Ilaahay xaqiiqsa loogu yeero meherada xiraya anigu Soomaalida kuma ba arag wadankeena kuma arag marka koleba waa sirahan isleeyahay waa la soo raacay intan de jireyna madrasada tuulo ku taalo intan isugu timaado waa iko taana bal hada ku darsada Allah idin barakeeyo waa in wax badan ma aan qaban waa laga yaabaa de walaalaha Sheekh Maxamed Wali khayr Allah siiyo dar hadaan xaflad isugu nimi markaas uu igu yiri wali galbeedkii umaad bixine waad ku qoran tahay markaas aan idin mustaciid oo diyaar baanahay marka insha Allah waa idin jecelahay waa idin imanayna waan idin garab taaganahay Ilaahay ha idin karaameeyo
سيدا شيخ آدن إلهي بلنو حوغي نور ديبو ميلول باينو كغي وغننا بل تاني نوغو دعي وحل إلوح بارك الله فيكم وصلى الله على سيدنا محمد.